maanta ay taariikhdu tahay 30 bishii shanaad 2023 waxaan u joognaa halkan inaannu wadadan jidka bakaaraha oo roobkii jumcadii bilihii la soo dhaafay roobkii weynaayay ay u jarjaray magaalada dibka badan u geystay wadadan muddada uu sheegay sida Cali Muuse uu sheegay aan dayactir ku soo wadnay waana arkaysaan wadadan markii hore laami ba saarnaa laamidaas saarnayd waxay ahayd 40 cm bay ahayd aan concrete bandignay injineerada markaan la tashanay waxa noo soo baxday inaan laami lagu celin karin ay tahay wadadan in muxuu aha concrete la dhigo muxuu aha biyuhu aad bay saameyntoodu u badan yihiin oo saameynta Ilaahay baa noo sheegay aayada suuratu baqara aayada 73 ayay ku caddahay markii laga hadlayay thumma qasad qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati wa ashad qaswa in biyaha jeexjeexayaan wabiyaashu muxuu aha biyuhu ay dhagaxyada jeexjeexi karaan Ilaahay baa noo sheegay marka waxaan ku talagalay in muxuu ahaa annagoo taa ka duuleyna inaannu wadadan injineera khibrad dheer leh aan keenno muxuu ahaa si adag oo ayna marka ma taqaana mar dambe soo noqonina aanu qabanno wadadani waa halbowlaha wadooyinka halbowlaha ee magaalada Muqdisho isku xira ayay ka mid tahay ugu dooroon tahay jidkii bakaaraha iyo waxa isku xidha wadada muxuu ahaa Makkah al-Mukarrama marka laba wadagmo oo waaweyn way dhexmartaa marka aad bay muhiim u tahay marka farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu halkan furno wadadii si socodkii dib u soo celino wadadan kaliya ma aha wadooyinkan dayactirnay roobkii ka bacdi waxa shan wado oo kala kamid ah oo magaalada qaybaheeda kala duwan kamid ah laakiin kuwaasi way ka hawl yaraayeen oo muxuu ahaa way ka dhib yaraayeen muxuu ahaa wadadii lixaad muxuu ahaa dayactirra weeye waxaana leeyahay muxuu ahaa madaxda dahabshiil oo ugu horreeya gudoomiyaha shirkadda Maxamed Saciid Ducaali mulkilaha shirkadda ilaahay ajri iyo xasanada ka siiyo cimrigiisana allah ku barakeeyo sadaqadu xoolaha ma yaraysee way badisaa sida xadiiska rasuulka sallallahu calayhi wasallam aan unoo sheegay hadal badan meeshan ma jiro waad arkaysaan wadada sawirka naga dambeeya say markii hore u jeexjeexnayd iyo maanta say tahay waad arkaysaan insha allahu tacaala dahabshiilla ma aha markii ugu horreysay ee arrimaha khayriga ama social responsibility-ga ay ka qayb qaadato oo kaliya xilligan oo kale kaliya ma aha haddana diyaar bay u tahay mar walbana way u taagan tahay bulshaday ka dhex timid bulshadeedana way u shaqeynaysaa insha allahu tacaala waxaan ku faanayna ma aha waa waddankanagii waa dhulkanagii waa muxuu ahaa waa meeshan ka shaqeysanaynay waa dhulkanagii marka inaannu samayno oon ka qayb qaadano waxaan ku faanayna ma aha laakiin waxaan leenahay uun tusaalaha u noqoto dadku ha ku daydaan inay waddanku dadku muxuu ahaa aynan dibadda looga imanaynine aan waddankeena samaysan karno oon hagaajisan karno tusaalaha u noqotaan leeyahay hadal badan haalma buuxshaa la yidhi nin hadal wada yidhi nin hadal badiyeena ma wada dhammaystirin nin yareeyeena kama wada tegin bay soomaalidu ku mahmahdaa ogeysiis ma ogtahay macaamiil in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami Ohel waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya iyadoo la gudoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa 3 telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra iyadoo macaamiishu ku guuleysatana si toos loogu wareejinayo shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami Ohel kow waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel labo macaamiil waxaa tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal saddex ku shuba ii dahab xidig 104 gees ama ii dahab reseller xidig 304 gees barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20 May 2023 macaamiil balantiir waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami Ohel macaamiil tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra haddaba midkii aad ku guuleysato oo aad nasiib u yeelato ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga